maamulka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa faahfaahiyay ciidamo isugu jira daraawiish iyo nas galmudug oo gaaray gudaha magaaladaasi. Gudoomiyaha degmada ayaa sheegay in ciidamada ay u yimaadeen xalinta khilaafaad ka taagnaa magaalada xeebeedka ee Hobyo. Waxaa dhanka lagu shaaciyay in magaalada ay ku soo bateen dad isticmaala mukhaadaraadka, siduu hadalka ku dhigay gudoomiyuhu. Ka jawaabistiisi dadkii dembiyada galay eedahana loo haysto soo qabashadooda. Dhibaatada ugu daran oo ay u soo gurmadeenna ay qayb ka tahay waxaa sababa ay waxaan dhanba inay yihiin oo la ogaaday mukhaadaraad sida khamriga, xashiishada iyo waxyaabaha maandooriyaasha ah oo dad isticmaala ay dhib weyn ku hayaan magaalada Hobyo. Muddooyinka dambe waxaan ogeyn in magaalada Hobyo ay ka jirtay dhibaato ah in xataa la gaaray salaadda cishaha inaan loo soo bixi karin, salaadda subaxna aan la soo aadi karin sababo dad balwad, daraag, khamri iyo xashiishad isticmaalaya awgood oo magaalada ku soo yaacay, ka kelimay deegaane laga xaalufiyey oo howlo ay ka qabatay galmudug. Halkaana ay u noqotay bays ay ku dhuumaalaystaan ayagoo ku tuhmaaya awood yari inay ka jirto, laakiin nasiibulaag waxaa Ilaahay uga mahadcelinayaa maanta in awood ahaan ay dareemeen, dareemina doonaan waxa ay samaynayaan inay dowladdu jawaab ka bixin karto. Maxamuud Aacad, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho.